نبدون محمد حسن حاد او كميدا او حقرات كا سوماليات دي كسو جيدة قلمدو غارهان مغالد عيلبور ايا كهد لاي حالد دا الدقمدا سويها تنكتاق انتهاي حيساد داقا لو دحيسو دولد دا سوماليا يا الشباب حادو رئيس غارسي شبل ايا شاعكا قاضي ان عيدما دا هو انتاي كسي جيدان عيلبور اسلامر كان او جيد كويهين لحوريو مالمها سو سعودا نبدون كايا سيدو كالاكاه لدباتو وشاقيني وجهيان شعبك كودقن قدها الدقمد عالبور وحانا وشاقين هاتن عدادي سيسارين حبناها الشباب يكسوغن مقالداسي سيدو كالوحاو تمامين الشباب يهبو ديبين دادك الشعب كايا كودقن عالبور سلمار كانا يكسوغرين وجيتك وحاو تمامين ايتاين يقفا ايديستان دقال كعلوسي هاتن كوى الجهان مقالداسي waxaa shabaab kuma ka horabaad waxay ahaayeen walaa u sameeyeen dibaato iyo shido iyo saad ogtahay waa dad nool diida waa dad diin diida waa dad dowlad diida waa dad horey gadaalmin ogoleyn oo umada u lahay ku itxaamay marka runtii dadka hadda sidaanka maqleyno way jahwareeriyaan waxay leeyihiin maxuu ahay qabiil ay ku soo duulaan maray leeyihiin mar waxay leeyihiin cajisa ku dhaawaa dareen dadku waa kala tagay adigu marba waxay saarayaan waxay la noqoto waxaan aragnaa waxa ay nafal caarig ma yihiin haddana argagax iyo waxa ku dhacay fuuq gaalaha ku ridee marka aad eero macaane dadkan dhibaatay ku hayaan mar walba dadkii shaqo ka dhigteen inay uun mushkilad la dhaxmaareystaan walaayeeladii iyo dadkii masaakiinta ahay qoryay inta u dhiibay inay ku sawiraan ayagoo ka wada dadka inay ku cabsi geliyaan duulaanka ku cabsi geliyaan ama dadka laftiisa ay maaragtay muxuu ahay jahwareeriyaanay ay ka lumiyaan muxuu ahay istaraatiijiyad ay diidaan marka nimankaas waxa weeye waxay dhiba hooyo ayagu ay heli karaan waa dadka waa ku sameyn horna waa ugu sameeyeen maxaala meesha sida ugtahayba horta adeer waa ayagu way ku qasbayaan laakiin waxa u diida waxa weeye aysan awoodi karin haddii mar ay bilowdo dagaalka hadduu bilowdo fursad yaa ku heli maayaan iyo xoog u heli maayaan inay dadka kasaashaan dadka haystaan qof walba nafteeda meesha inuu la cararo kama badi karo marka taas lafteeda meesha ay ku hallaadaan isku haysada aysan dhaas karin waa la qiyaas karaa laakiin ayagu waxay u leeyihiin muxuu ahay dabeecad ama lagu yaqaan waxa way dadka inay qasaashaan oy dadka daxfurasho u haystaan oy magaalo ka kaxeeyaan oy duurka geeyaan ku hareen qofkii dabtiraa waa baxa ama sidaba ayado xagtaa dhihin la yidhaha qofkii baxda waa dib hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dhaqdhaqaaqadii ugu dambeeyee lagu xureynayo magaalooyinka ceelbuur iyo galhareeri ay ka socdaan galmudug kuwaas oo hormuud u yahay madaxweyne xasan sheekh oo toddobaad ka badan ku sugan magaalada dhuusamareeb ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira xoogga dalka daraawiishta galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee lagu diyaariyey magaalooyinka galmudug ayaa ka qaybgalaya gulufka haatan ka socda gobollada dhexe ciidamada ayaa isku qaybiyey laba dhinac waxay qaarkood u jeesteen qabashada ceelbuur iyo galhareeri oo ka tirsan galgaduud halka qaybta kalena ay ka dhaqaaqeen dhinaca degmada maxaas ee gobolka hiiraan kuwaasoo la sheegay inay saldhigan doonaan magaalada wabxo si ay halkaas uga galaan difaac ugana hortagaan xubnaha al-shabaab ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees